waxaa maanta hortiina fadhiya mudanayaasha madaxweynaha golaha guurtida iyo xisbiyada qaranku ay u soo magacaabeen inay noqdaan komishinka doorashooyinka qaranka oo ka kooban 7 xubnood. Horena aanu idinku akhrinay halka kan warqadii madaxweynuhu inoogu soo gudbiyey aanu halkan idinku akhrinay. Waxaan u gudbinay guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca oo inoo qaabilsan guddi hoosaadka inoo qaabilsan arrimaha doorashooyinka amniga difaaca inoo qaabilsan ah waxay soo gudbiyeen saaka oo ay bishii 6-aad 2020 markaanu tixgelinay xeerka madaxweyne ee tirsigiisu yahay sumad jamhuuriyadda Soomaaliland xariijin xama xariijin eber 8-aad 1 xariijin 8-7-5 xariijin eber 6-2 eber 2020 kuna taariikhaysan 11-kii bishii 6-aad 2020 oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo gudbiyey magacaabista mudanayaasha kala ah Marwo Faadimo Ismaaciil Cabdi inay ahaato xubin komishinka doorashooyinka qaranka, mudane Muuse Xasan Yuusuf inuu ahaado xubin komishinka doorashooyinka qaranka, mudane Cabdicaziis Xirsi Warsame inuu ahaado xubin komishinka doorashooyinka qaranka, mudane Axmed Cismaan Xasan inuu ahaado xubin komishinka doorashooyinka qaranka, in mudane Xuseen Cabdi Cali uu ahaado xubin komishinka doorashooyinka qaranka, mudane Axmed Yuusuf Maxamed inuu ahaado xubin komishinka doorashooyinka qaranka, in mudane Ibraahim Aadan Cali uu ahaado xubin komishinka doorashooyinka qaranka. Annagoo gudanayna waajibaadka uu tilmaamayo qodobka 13-aad xubinta 1-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, annagoo aragnay kuna qanacnay aqoonta iyo waayo-aragnimada ay u leeyihiin xilkan loo magacaabay, waxaanu guddi ahaan soo jeedinaynaa golaha inay waajibkooda dastuuriga ah ka gutaan xubnihii komishinka doorashooyinka. Natiijadan idin xaarinaya Faadumo Ismaaciil Cabdi oo golaha guurtidu soo magacaabeen, markaas 86 baa fadhiyey, 76 baa ogolaaday, ciddii day ma jirto, cid ka aamusnayna ma jirto, saasay ku ansaxday. Muuse Xasan Yuusuf madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo magacaabay, waxaa fadhiyey 76-dan 33 baa ogolaaday, 19 baa diiday, 16 baa ka aamusay, gudoomiyuhu lama codayn, sidaasuu ku waayay kalsoonida golaha. Cabdicaziis Xirsi Warsame xisbiga Wadani soo magacaabay, 94 baa ogolaaday, 10 baa diiday, 9 baa ka aamusay, sidaasuu ku helay kursiyoonida golaha gudoomiyuhu lama codayn. Axmed Cismaan Xasan waxaa ogolaaday 93 madaxweynuhu soo magacaabay, 11 baa diiday, 96 baana fadhiyey, 18 way ka aamustay, gudoomiyuhu lama codayn, sidaasuu ku waayay kalsoonida golaha. Xuseen Cabdi Cali oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo magacaabay, 54 baa ogolaaday, 10 baa diiday, 13 baa ka aamusay, gudoomiyuhu lama codayn, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Axmed Yuusuf Maxamed oo golaha guurtidu soo magacaabeen, 93 baa ogolaaday, 10 baa diiday, 18 baa ka aamusay, gudoomiyuhu lama codayn, sidaasuu ku waayay kalsoonida golaha. Mudane Ibraahim Aadan Cali 93 baa fadhiyey, xisbiga wuxuu soo magacaabay, 86 baa ogolaaday, ciddii day ma jirto, cid ka aamusnayna ma jirto, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. 87 xubnood sidaas hawshoodu, 4 xubnood oo ogolaaday goluhu iyo 3 xubnood oo uu goluhu diiday. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.